in badan baa sacaado adduunyo raadinaysa, in badan baa milyaneero ah oo hurdo si raaxa leh indho mugood inay u hurdaan raadinaya oo helila, in badan baa qalaq iyo walwal wax walbana way haystaan, laakiin walwal iyo walaac iyo murug iyo kurbo iyo stress ka bixila oo nasan la. diinteena waxaasoo dhan way xalisay, waxaasoo dhan way ka baaraan degtay, waxaasoo dhan diinteena laga helayaa. diintan marka yaynaan la fariisanin qof walba waxa uu ka barto oo uu ka yaqaano isagana ha ku dhaqmo, ha dhaqan geliyo, kadibna jiiraanka dariska فالأقرب ثم الأقرب هجرسيو خاصة إذا كا جوجا رجال بيتك أما أوروبا جوجا أما أمريكا كندا جوجا أستراليا جوجا لندقن تتكباهن وباهن دينتن وباهن أخلاقا وباهن دستوركا وباهن قيم كان وباهن يا إن أتجرسيسان حجة إذا كنا غنيسا والله ليال قفك مسلم كأه صفة ونكسن أي شيء أو نظافة أي كبوريسي دون والبا ظاهرا وباطنا وإنك نظيفية الله وكي هدنا أسطورات دقائق مركو كهد ليي وحو إنوسو دجي محي قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير جيركان نركي لغو أسطور مركو رعورد وحي لغو أسطوري لها قونبو إنو دجي الله سبحانه وتعالى haddana dharkii laga kormarin lahaa jirka oo dhan la saari lahaa lagu xaragoon lahaa riishkiibu inoo soo dejiyay waxaasoo dhan waxaa ka qiimi badan dharka ka qolofka umbudadayaay waxaa ka qiimi badan kan asturaya nafsada ruuxda asturaya oo iimaankii libaasu taqwa liirahda oo iimaankii akhlaaqdii qiyamkii amaashi wanaagsanayd maarta waxaasoo dhan baaqiyaatu saalihaadkii waxaasoo dhan waa maxay waa libaasu taqwa kaasaana khayr badan bimaana ka in lagu dadaalo oo nafsada maartay hugeeda iyo cunadeeda iyo cabitaankeeda iyo xaragadeeda xulliyadeeda in lagu dadaalo loo badiyo يا وليبا دينتينو waxay kale inugu boorisay qofkan muslimka carfoon udgoon يا sida nadiifka u bi'ada uu ku nool yahay in ay noqoto bi'a nadiif maxaa wacay qofka muslimka wuxuu ogsoon yahay jidka oo uu qori ka qaado laan jidka taalo ku gudban oo uu gooyo saxare iyo wasakh iyo qurun iyo gudaafad wadada lagu tuuray oo uu ka qaado god wadada ku yaalo oo uu dedo yaani wadadii oo uu nadiifiyo burcad iyo balaayo iyo bam iyo qarax iyo dhib iyo shufto iyo wixii oo dhan qutaac turuq waxa soo dhan uu ka fogeeyo oo uu dadkii wadada u hagaajiyo in ay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu galayo jannada diinta waxa weeyaan marka hore waxay dadka ku boorinaysaa qofka inuu noqdo muslimka saalix inuu noqdo kadibna muslix inuu noqdo qofkii mufsid oo waxalaynayo mujrim marnaba diinteena mas'uul uma dhiibayso inuu wax islaaxiyo marnaba ma laga yaabo inay u dhiibto marka hore aasaaska hoose ay diinteenu islaaxa ka soo bilowdaa يا reerka waa inuu ka bilowdaa nafsadu waa inuu ka bilowdaa qofka nafsadiisa markuu islaaxiyo oo uu hagaajiyo qof qumano toosan oo wax gal nacfile markuu noqdo kadib ayaa waxa la farayaa inuu dadka anfaco bi'ada anfaco jaarka anfaco qaraabada anfaco ummada oo dhan mid dhow iyo mid dheer inuu anfaco markaas la farayaa saalix kadibna muslix دينتين وناقاس يليده ودين ميزامن وين دينتين سفوين كاسودن وسفوين كقفك وناكسن laga rabay muslimka caawo iyar ayaan rabaa dib inaan idin celiyo si aad u aragtaan xabiibkeena salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi يا يرانتيسي iska dhaaf imika uu weynaaday sidoo dadka u anfacayo bi'ada u anfacay caalamka oo dhan ila qiyaam saaca ومعجزيسه كميتahay qof meeyda oo 1400 sano ka hor dhintay ayaa maantana anfacaya oo berina anfacaya kuwa naga dambeeya anfacaya ila qiyaam saaca bal aakhir marka la tagan aan rajeynayna in uu anfaca oo aynu galno maaragtay dadka uu maaragtay anfacayo haduu ilaahay yiraahdo walaalayaal rasuulkeenu waligii waa barakeysna soo garan maysaan
waagii uu dhashay sallallahu calayhi wasallam isagoo agoon ah aabihii wuu dhintay uurka hooyadii isagoo ku jira 2 bilood ayuu aabihii dhintay mar allaala markuu dhintay kadib ilaahay baa maaragtay fududeeyay waa uu dhashay markii uu dhashay caadada reer Maka ay lahayd ama carabaha waaga ay lahaayeen qofka mar allaala markuu dhasho dadka magaalada ku dhasha baadiyaha la geyn jiray dadku qaraabay ku leeyihiin baadiyaha hadbadhow ee magaalada u yara dhow ayaa la geyn jiray si halkaa uu ugu dhameystirto nuugitaankii iyo maaragtay hawada baadiyaha caafimaadka qabta ee luqada wanaagsan ee baadiyaha maaragtay dadku ay ku hadlayaan qaraabadii ay soo bartaan xoogaha caafimaad ahaan jirka guud ahaan dhaahiran oo baatinan halkaas ha u roon ilaa iyo 3 sano 4 sano 5 sano meelahaas ay ku soo gaari jireen qaar baa 10 sano meelaha ku soo gaari jiray runtii aadna waa shay aad u wanaagsan maxaa wacay qofka ku xiran guri culimadu waxay leeyihiin oo aanan ka bixin bi'adaasi to guri on ku xiran oo aanan meel dheer iyo waxba arkin ama meel dabaqya on ku nool oo aanan ufuq dheer arki karin ya waxa weeyaan xataa waxa laga yaabaa garashadiisa iyo garaadkiisa inuu soo gaabtaa laga yaabaa waxa ka wanaagsan kan dhulka banaanka ah ku nool dhulka baxsan ku nool oo aad arki kartid cirka iyo dhulka halka ay iska qabtaan ilaa inta wax ka ceelnay male dhinaca waa ilaa iyo cirka iyo dhulka aragta halka iska qabanayeen intana sidoo kale markaad meel fog ishaadu ay ku dhacayso waxa la xiriira la yiraahdaa aragtidaada iyo fikirkaaga waxaad noqonaysaa qof meel fog wax ka arkaya sidaad indhaha uga aragtid baad aqliga iyo basiiradan aad uga arkaysaa hadhow waad ka aragti dheeraanaysaa qofka kale oo maaragtay ku nool magaalada oo meelaha ciriiriga ama xabisada ku jira ama maaragtay meelaha ciriiriga ku koray marka rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam calayhi maalintii uu dhashay maalmo kadib ayaa baadiye waxa ka imanaya qola doonaysa ilmaha in ay qaataan oo ay soo nuujiyaan baadiye bani Sacad ayaa waxa ka dhacaya abaar aad u daran dadkii baa soo baxaya dadkii soo baxay haweenkii ilmaha soo doontay waxa kamid ahayd Xaliimatu Sacdiya ayaa kamid ahayd iyadii iyo odageeda Xaaris ibn Abdul Uzza ayaa isa soo raacay iyana waxay soo kaxaysatay dameer dhidig ah ayay soo kaxaysatay oo aad runtii caato u ah tacbaan ah aanan socon karin wiil yarna way nuujinaysay wiilkeeduna waxa weeyaan caana xataa way u laayd dameertuna caatay ahayd حتى دمرتو ما سocon karto يا dadkii la socday ayaa ku dhibooday Xaliima waa ku sidee Xaliima soo soco mar walba waa la sugaya ilaa markii dambe ay ka tagaan oo magaaladii kaga hormaraan oo ilmihii ka soo hor qaataan odageeduna wuxuu sitay hal ayuu isagana maaragtay soo kaxeeyay hashuna caatay ahayd caana ma lahayn reerka muddo wax mayna cunin gabadha Xaliima caana ma lahayn wiilku ooynaya iyagu hasha caana ka helimayaan gaaja calooshu la oolaleysa yani aad bay runtii u dhiboodeen mar dambe oo ay safarkii ka hareen oo ay ka dib dhacayn ayay magaalada yimaadeen magaalada wixii wiilal aha aabahood noola ama gabdhaha aabahood noola oo yaraad wixii oo dhan waa la soo wada urursaday kaliya waxa haray Muhammad ibn Abdullah ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد المناف صلى الله عليه وسلم رضيعة ير أيا هو يدي آمنة أيا هايسة عبد المطلب نواجه ووجيئة قف والبان قوري مركو ماري ويلك ما قوم با ولا صوتها maxaa waxay doonayaan ilmahan yar yar ee la qaadanaya ujuura lagu siinaya lacag baa lagu siinaya noojinta hadiyadana hadhow waa loo geynaya de waxa way xoogaha dhaqaala jira dhaqaale aabaha la ka dhintay cid ka bixinaysa malaha qof walba uu ka soo tagay aamina hatta inta Xaliimo intay u tagtay ayay ka soo tagtay markay wax kala weyday ayay iska soo qaadatay safarkiina uu noqon rabo eeg marka waxaan ka wadaa hadda siiriidan kale sheekeen maaye laakiin xabiibkeena sallallahu alayhi wa sallam laxadii waqtiga ugu horeeyay ee adduunka uu yimid ayuu anfacay bi'adii uu joogay mar allaaliya Xaliimo waxay leedahay markaan soo qaatay wiilkayga yar ee aan nuujinayay naaska caana kama oonan helaynin
aad buu u ooynaya habeenkii lagama seexan annaga sidoo kale caloosha waa ka seexan weyne olol gaajo hasha caana male raashin lama hayo muddaanu abaar ku noolayn maxaa dhacay xaliima mar allaale markaan cunugii moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi wiilkaa yar agoonka ah aan dhabta saaray markiiba waxa waaye naaskii buu aaday mar allaale markuu aaday wuu nuugay waa ka naaskii baa gaaxday cunugii wuu nuugay waan yaabay odayga waan war barakadan eeg war wiil barakaysan baanu soo qaadanay markaasay dhigtay markuu dhargay haddana wiilkeedii oo aanan muddo waxba helin ooynay xale seexan la ayay ku duuday naaski markaasuu isna ka dhargaya war iyagii baa hashi aadee war bal hashi aan eegno hashi mise waata way dararsan tahay caanihii baa buuxa markaasuu lisay isagii baa dhargay gabadhii baa dharagtay reerkii eeg markii la damcay in la noqdo la guuro dameertii tacbaanta ahayd ee dhaqaaqii la'ayd ee dadka dhibtay yaa ee safarka ka reebtay oo ay uga hareen darteed waa tan markiiba iyada iyo labadii wiila yaryaraa ayaa fuulay ma alaal markay fuuleen waaba tanaa bahashiyo xoogan markaasaa sida faraskii bay u ordaysaa reerihii oo dhan bay ka tagtay war xaliimo waata loo yeeray xaliimo war waa ku sidee war neefkan soo dameertan soo dameertiimaha aad wadatay yaa markaasay leedahay hawa iyadii laakiin waxa saaran ayaa barakaysan qofka saaran ayaa barakaysan yaa xaliima xaaladeedii waa isbedeshay bal dameerka xaaladiisiibaa isbedelay oo hashi xaaladeediibaa isbedeshay waa ka habeenkii ugu horeeyey yani markii waqtigii maalinkii ugu horeeyey oo ay moxamed sala allahu calayhi wasalam gacanta ku dhigeen oo noloshooda uu galay noloshoodiibaa isbedeshay yah noloshoodii ayaa isbedeshay waxaa la geeyey baadiyihii bani sacad baadiyihii mar allaale marka la geeyey baadiyihii abaarta ahaa waa kan arigii gaajada ee la seexan lahaa caatada ahaa ee calooshu marnayd mar allaalihii subixii markay baxaan waxay soo laabanayaan arigiyo dee qaylinaya oo dhergan calooshu weyn tahay candhadu weyn tahay xaliima dadkii baa yaabay war xaliimo aryaha kale sidaa maaha xoolaha kale sidaa maaha laakiin waa un ariga xaliimatu sacdiyo weeyaan cashan qof barakaysan rasuul mubaarak ah oo ilaahay barakeeyey ayaa gurigii yimid marka wuu anfacay yaraantiisii barakadaas ayuu ku bilaabay oo uu ku anfacay reeraha ka soo tag u kaalay 8 jirkiisii markuu ahaa xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayhi waata hooyadii ay dhimanayso waa ka cabdulmuطalib uu dhimanayo awowgii kadibna wuxuu ku wareegayaa gacanta abaa aalib adeerkii waana lagala dardaarmaya runtii abaa aalib mar allaaliyo marka uu u tago maxaa dhacaya abaa aalib waa kana abaa aalib wuxuu leeyahay ilmay ilaa iyo 5 meelaha ayuu lahaa dhowr gabdhood iyo wiilal ayuu maaragtay lahaa waxay abaa aalib ma shaqeeyo waa reerku waa iska reer sabool ah rasuulka 8 jir weeyaan wuxuu sala allahu calayhi wasalam wuxuu damiirkiisu siin waayey ya oo uu ku raali noqon waayey odagaa waayeelka ah ee miskiinka ah ee ilmahaaba korin la inuu culays kale ku noqdo oo waxa uu meelaha ka soo shaqaysto in uu la cuno abadan intuu u tegay ayuu yiri adeer waxaan rabaa in aan shaqeeyo adeer 8 jir baa tahay laga yaabo ilmaha kale qaar inay ka waaweyn yihiin ya oo ay joogaan fikirda aanay keeni karin ma la keeni karo fikirda qofuu ilaahay doortay maahan wuxuu leeyahay adeer waxaan rabaa in aan shaqeeyo inaan ilmahan aad dhashay inaan kula koriyaan rabaa allah waa sida la doonayo isagoo yar oo 8 jir ah ayuu wuxuu ina barayaa xabiibka sallallahu calayhi wasallam ya wuxuu ina barayaa qofka ragga ah in uu muslimka ah in uu u noqdo walaalkii kaalma inuu kaabo inuu xoojiyo inuu wax u qabto inuu farxad geliyo uurkiisa inuu farxad geliyo khaasatan qaraabada ya isaga reerka wuu qaaday oo wakiil baa laga noqday waa la kafaalo qaaday ma doonayo marka reerka inuu culays ku noqdo bal culayska jira inuu fududeeyo doonaya qofka muslimka waa sida meesha culayska ka jiro inuu fududeeyo maxaa wacay diinteena ah diin fudud diin culayska fududaysa diin waxyaabaha xirxiran furta diin maaragtay dhibka qaada diinteena waa yusri waa saamux waa raxma waa fudayd waa sahal waa saa'iq waa wax insaanku u baahan yahay
baahida insaanka wax oofin kara male oo aan diinteena ahayn, wax buuxin kara oo dhammaystiri kara ma laha ilaa diinteena maahane diintan ilaahay dhammaystiray. walaalayaal waa ka dhahaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim sida uu warinayo imaamu bukhaari, maa bacatha allahu nabiyan ilaa raca alghanam, nebi ilaahay ma soo saarin ilaa ari buu raacay, isagoo yar buu raacay, bal weyni buu ku raacay sida nebiyullaahi muusa calayhi salaam. markaasaa la yidhi saxaabada waxay dhaheen adiguna ma raacday rasuul allah? markaasaa wuxuu yidhi nacam, kuntu arcaaha calaa qaraariita liahli maka, waxaan ku raacay duleedka maka, reer maka ayaan u raacayay oo duleedka magaaladan ugu raacayay, qaraariid yarna way isiinayeen, daraahim yar shilima. markaasuu galabtii wuxuu la soo noqonayaa oo uu buurihii ka soo daadegaya isagoo ki sunuuda wada oo uu u keenaya adeerkii baa lacagihii arkayo rogroogaya oo ma aragtaaye ya markaasuu waxa waaye waa fududaanaya cibigii iyo dhibkii haystay ya iyo dhaqaale xumidii waxa weeyaan waa aad buu u fududaanaya. intee buu ducaynaya marka adeerka ya intee baa la jeclaanaya. isagoo yaroo 8 jira ayuu quluubta adeeradii ilma adeerada ay yihiin ayuu rasuulka sallallahu alayhi wasallam calayhi ayuu buuxiyay oo uu farxad geliyay. Allahu akbar. mar kale marka raashin la soo gado, raashinka reerka ma deeqayo, laakiin rasuulka isagaa bilaabay sallallahu alayhi wasallam mar allaala markuu gacanta geliyo, markii adeerka wuxuu arkay haddii wiilkan yar Muhammad sallallahu alayhi wasallam calayhi uu gacanta geliyo waxa weeyaan oo uu ugu horeeyo raashinkii waa laga dhergaaya, ilaahay baa barakeynaya. markuu arkay ilmihii kale uu sheegay oo leeyahay raashin haddii la keenay aan la bilaabin ilaa uu bilaabo sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. rasuulka bilaabaya, markuu bilaabo raashinka waa barakoobay, si wada jira loo wada cunaya. diinteenu waxay nagu boorinaysaa marka midnimo in jamaaca si wada jira in raashinka loo cuno. guud ahaan islaamkeenu wuxuu dhiirigeliyaa midnimada, ayuu dhiirigeliyaa jamaaca, ayuu dhiirigeliyaa. maxaa wacay yadullaahi maca aljamaaca, ilaahay wuxuu barakeeyaa jamaacadu, ilaahay barakeeyaa daa'iman jamaacada lagama dhex baxo. si wada jira in wax loo cuno, si wada jira in wax loo qabto, si wada jira in wax loo wada barto, si wada jira in wax loo wada dhiso. far keliya fool ma dhaqdo. waagii rasuulkeena rasuul inta laga dhigay diwaaya dambe ayaa waxa weeyaan dad baa u imanaya rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ya oo cabanaya ka cabanaya in ay wax cunaan laakiin ayan ka dhirgin raashinka. markaasaa wuxuu yidhi ma laga yaabaa in aad keli u cunaysaan, ma laga yaabaa? markaasa waxay dhaheen nacam, sidaasaan u cunnaa, weli 2 ruux wax ma wada cunin, iskuma aynaan darsanin, si jamaaca waxba uma cunno. wuxuu yidhi u kulma raashinkiina, si wada jir u cuna raashinka. markaad cunaysaanna ha cunina oo ha bilaabina ilaa aad ku bilowdaan magaca ilaahay, bisinka u qabta, si wada jira u cuna, kadibna ilaahay baa idin barakaynaayay. Allahu akbar. islaamkeena baraarujintan iyo wacyigelintan raashinka iyo uu ku wacyigelinaya labada dadka u imanaya ee waagiisa la noolaa, waagaa kaliya kuma ekee, waa ilaa qiyaami saaca wanaageeda eega diinteena. ilaa qiyaami saaca waa kanaan idiin sheegaya, haddaan dhimanno adduunkan ka tagno kuwa naga dambeeya sii sheegaya ilaa qiyaami saaca, sidaasay diintu u soconaysaa. ina addiina cinda allahi alislaam, diintan ilaahay baa inoo dooray walaalayaal. qofkii islaam waxaanan ahayn diin ka raadiyana wallaahi inaanu diin helaynin, ilaahayna ka aqbali maayo. diinteena diin baraka weeyaan, diinteena diin midnimo ah weeyaan. ya waa diin isku xiraysa usrada, waa diin qaraabada oo dhan ya isku xiraysa, adeerkii, abtigii, awowgii. silatu raxim baa la keenay, silatu raxim. war dadka gaalada miyay isxiriiriyaan? abti adeer eedii miyay isxiriiriyaan? ilaa ma aha. dadka aabihii dhalay, hooyadii dhalay tuuraya oo geynaya meelaha muslimiinta, guryaha geynaya oo maaragtaa dawladdu ay dawladda dhashay aabaha iyo hooyada.
aaway dadkan meelaha lagu xaraynaya aaway ilmahoodii aaway ilmihii ay ku dhafreen war hooyadan duqda ah ee meesha lagu haya aaway kay dhashay aaway ya 9 bilood kay caloosha ku waday kay ku dhiboonaysay 2 sano nuujisay aaway diinteena sidaa ma ah walaalayaal diinteena xiriirka waalidka iyo ubadka way adkaysay bal adduun kaliya ma aha aakhira xabaasha marka ay galaan waalidku oo uu dhinto ilmuhu waxa weeyaan kala go'imayaan markaas xiriirku sii adkaanaya bal aakhiru ku sii adkaanaya Allahu wa inta isku diinta ogow ma ogola waxa weeyaan hatta markay dhintaan waxa imanaya abtiyaalkii eedooyinkii adeeradii maarta habaryarihii wixii qaraabadooda ahaa aabihi hooy ka farcamay hatta waxa la leeyahay xiriiri waxay la mid tahay adoo waalidka xiriiriyay Allah bara ilmaha bara habaryarahood bara eedooyinkood bara adeeradood bara awowyaalkood bara abtiyaalkood bara qaraabada hala baro ma garanaysaan waqtigaad dhimanaysaan ha u baxsadaan abtiyaalkood adeeradood qaraabada eelka ha u baxsadaan hatta diinteenu waxay boorisay in la xiriiriyo midnimada fiiri qaraabada waa ka ay dheeyso qofkii doonaya irsaaqda in loo waasiciyo oo cimriga loo dheereeyo qofka doonaya ha xiriiriyo qaraabada heerkaasay gaartay diinteena Allahu akbar bal qaraabada dib baan runtii uga sheekayn doonaa silatu rahim qaraabada marka xisaabtii oo dhan aakhira intaad dhaaftid oo aad gudubtid bal siraadkii aad dhaaftid bundadii dheereed ee xisaabta ilaa iyo jannada ee taxnaa bundada markaad dhaaftid jannada intaadan gelin geeskeeda waxa taagan waxa ugu dambeeyo oo ku qabsanaya waa qaraabadii weeyaan riximkii baa ku qabsanaya haddii adduunka aad ku gooysay riximkii hooyada aabaha aad gooysay adeerada abtiyaalka walaalaha kula dhashay eedooyinka haddaad adduunka ku xumaysay oo aad gooysay waxa weeyaan jannada cagsaari maysid waa lagaa gudayaa waa lagaa gooynayaa ilaahay wuu jecel yahay in uu riximka markuu u dacwoodo in uu qanciyo iska ilaaliya diinteenu waa diin midnimo weeyaan diinteenu waa diin wada jir weeyaan diin jacayl weeyaan diin union ah weeyaan diinteena wallahi inaydan helaynin diinta islaamka diin ka wanaagsan dadka ka baxayana waa dad juhala ah sufaha aanan aqoonin aanan baranin barasho horteed haynin daa'iman waa ku celceliya hadalka isaga ah mar allaaliyo markuu gaaray xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayhi haddana 12 sano markuu gaaray wuxuu damcay shaqadii inuu ka weynaado arijirkii inuu ka tago oo uu ganacsi galo oo uu socdo oo uu wax kala gadgadiyo dad fara badan uu barto waxyaabo fara badan waa ka adeerkii uu raacayo Aba Talib oo uu ilaa iyo Sham uu maaragtay Busra uu tagayo waa afka hore ee laga galo Sham magaaladaas uu gaaraya rasuulka wuxuu markaa dhiirigelinayaa sallallahu alayhi wasallam inaanu qofna yaraysanin waxa gacmuhu qabanayaan amal waxa la yiraahdo kasabka xalaasha inaanu qofna noocu doona ha ahaado kabaho la tolo ha ahaado biraho la tuma ha ahaado maxaa wacay isagii oo Quraysh qofka ugu maaragtay qabiilka ugu fadli badan oo waliba hadana Qurayshtii qofkii ugu sii fadliga badnaa ciziga sharafka leh ummadda oo dhan ka sir Ilaahay doort hadii ari uu raacayo oo waa shaqada aan caynay ogow ari raacida ari jire hatta lama dhahayo waxa la leeyahay qowsaarkii حتى مركان توريرك وسو شقeeyo wax la siinayo waxa weeyaan gudaha la soo gelin maayay aw qowsaarka la dadka waa laga liidaa markaas abana kii kale kabaha tolay waa la liidaya kii kale dhagaxa maaragtay jibinayo waa la liidaya kii kale oodaha soo guraya darbiyada maaragtay dadka u sameeynaya waa la caynaya ka kale birihi mindihi saafit waa la caay warshaqooyinkii barakaysana ee rusushii anbiyada soo qabteen oo dhan ee xalaasha ahaa ee ugu fadli badnaa waliba shaqooyinka oo dhan baanu caynay qiyamkii oo dhan baanu caynay xageen u soconaa waxyaabahan oo dhan muxaadarooyinka dambe uga hadli doona haduu Ilaahay yiraahdo waqtiga aad iyo aad ii ciriirinaaye
rasuulkeena ogow wax walbo asaga uu ammaanayo oo uu nagu boorinayo isagaa soo qabtay horteen ayuu soo qabtay sallallahu alayhi wasallam rasuulka afka un kama hadlo sida baqbaqaadi sideenoo kale hawadiisa kama hadlo laakiin wuxuu nagu dhiirinayo isagaa soo qabtay lima taquluna ma la taf'aluna ma aha xabiibkeenu sallallahu alayhi wasallam qofka muslimkaana inuu ahaado ma aha in uu sheego wax uusan qabanaynin ya ariga in la raaco dhiirigeliyay isaga la weydiiyay wuxuu yiri lacag yaran qaadanayay reer makan u raacayay maka duleedkeedana ku raacayay tijaaradu waa kana tijaarada iyo ganacsiga waa ka dhiirigelinaya sallallahu alayhi wasallam oo isaga ma sameeyay ha isagana uu qabtay waliba waagu ugu xoogan ugu quruxda badnaa ayuu tijaarada galay Allahu akbar wala 12 jirkiisi ilaa iyo 24 ama 25 jirkiisi tijaaru wadi sallallahu alayhi wasallam waaka waliba uu dhahayo isagoo nagu dhiirigelinaya ayaa wuxuu leeyahay at-tajiru al-aminu as-saduq ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada ninka ganacsadaha ah amiinka ah ee aaminka ah ya ee ilaalinaya amaanada oo runlowga ah hadana ya ee dadka run kula dhaqmaaya amaano kula dhaqmaaya oo ganacsadaha ah haddii uu dhinto oo uu sidaa ku dhinto sifooyinka wanaagsan ee qofka muslimku leeyahay maca nabiyina lala keenaya nabiyada macoodu imanaya eeg darajada la gaarsiiyay ganacsadaha aaminka ah amiinka ah ee runlowga ah والصديقين أبا بكر أيا لكينا يا صديقين تبعوذا شهادة معوذا ما ركتاي رسولك أديرك حمزة كلا لكينا يا الله أكبر رضوان الله عليهم dadka waaweyn saxaabada shuhadada siddiqiinta anbiyada sharafka ilaahay u yeelay macooda la keenaya waa ninka taajirka ah ganacsadaha ah aaminka alla maxaa naga badan ganacsadayaal maxaa naga badan laakiin labadan sifo ee dambe ma leeyihiin ganacsadayaalkeena inta aan naqaan idinkuna aad taqaanaan ilaahay ha u naxariisto ilamaha in badan inay leeyihiin aynu dhowrno magaca diinteena habeen dambe intaynu isaga imanayna astawdicukum allah alladhi la tadii'u wadaa'i'uhu wa salaamu alaykum